kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka gobolka Galguduud ayay kaga hadlayeen saami qaybsiga dawlad goboleedka Galmudug. Kulankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, odayaal iyo qaybaha kale ee ka kooban tahay beeshu. Kulankan beesha oo maanta ka dhacay magaalada Balambale ee galbeedka gobolka Galguduud ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in aysan beeshoodu wax qayb ah ka helin saami qaybsiga Galmudug iyo waliba kan federaalka, waxayna codsadeen in ay helaan waxa ay xaq u leeyihiin. Waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeedkaas waxaan ugu dan leenahay maamul goboleedka Galmudug annaga oo ah beesha reer Nuur oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug degna Galgaduud degmada Balambale iyo Cawda. Waxaan sheegaynaa in aan dawladda Galmudug aan annagu hadaan nahay reer Nuur waxaan u tartanay baarkii u sareeyay oo ah madaxweyne ku xigeen. waxaan u tartanay kii ka horeeyay oo ahaa baarlamaan. waxaan u tartanay wasiir saddexdaba waa ku qadna aan ku qadnaa niman dhiif xanaaqsan oo dudadsan oo caraysan maahin, laakiin annaga dawladda federaal iyo qaramada midoobay waxba nagama jiraan. dawladnimadu waa Galmudug, madaxweynaha waa Qorqor, madaxweyne ku xigeenkanagu waa Cali, wasiirkanaga arrimaha gudaha waa Waayeel. wax qaybiyeyaasha Galmudug weey. waxaan leenahay maadaama aanu nahay beesha reer Nuur oo maamul goboleedka Galmudug ka qadsan xilkiisa kana mid ah beelaha ugu waaweyn gobolka Galgaduud ama degmada Balambale deegaanadeeda beelaha ugu waaweyn aan ka mid nahay. waxaanu leenahay waxaan rabnaa in la iswaafajiyo xilalka dhiman oo la magacaabin iyo beelaha qatan in la iswaafajiyaan rabnaa. kala oo inta ay raaca maamul goboleedka duusaas yahay ilaa heer federaal nasoo kala ku ah ilaa heer federaal ayadana wasiirada federaalka iyo xilalka sare oo federaalka waxba ku melihi iyo baarlamaanka. waxaan codsanaynaa marka dadka kor iyo hoos labada min hoos dadka hadii laga qadiyo waxa ka imaanaysa ceeb baa ka imaanaysa. hadaan nahay beesha reer Nuur saan horeyba u sheegnay oo in badan kaga hadalnay meeshaan ilaa heer federaal ilaa maamul goboleed dadka dalka waxbaan ku leenahay, dadkana joogana waana in aan xuquuqda aan ku leenahay aan ka helo federaal tan ku leenahay inaan ka helo maamul goboleedna tan ku leenahay inaan ka helo miisaanka aan ku leenahay wadankana xaqanaga aan ku qaadanaa rabnaa. haddaanu nahay beesha reer Nuur oo saxaafadeedka ka hadlaysa waxaanu ka cabanaynaa oo aan ka codsanaynaa dawladda federaalka Galmudug. waxaanu ka codsanaynaa maamulka la dhisaayo oo la dhisay midkii hore iyo midkii dhexe iyo midkii dambe mid walba inaanu ka qatannahay. beelaha wax ku lahaanu nahay, beelaha deegaanka ka mid ahaanu nahay, beelaha waaweyn baan ka mid nahay. waxaan codsanaynaa inaanu ka helo waxa aan ku leenahay, xaq aan ku leenahay, xuquuqda aan ku leenahay, maamulka aan ku leenahay, madaxda aan ku leenahay. meeshaan waxaa jooga beesha reer Nuur oo ilmo Nuur diiniya yaa shir saxaafadeed ku qabanaya. shir saxaafadeedkaas mid nabdeed weey, mid col iyo dhibaato iyo macna kala wada midna ma aha. dadka miisaankiisa intuu la eegyahay meeshuu dadka kaga jira waxa lagu gartaa wuxuu wax ku qaato sidoo wax u qaato oo meeshuu dadka kaga jira lagu aqoonsadaa dadku inuu badan yahay iyo inuu yar yahay. annagu waxaan nahay bahwiye markay laba meelood wax u qaadato meesha bahdaaran doolaan bar qaadanaa. miisaankanagu intaasuu la egyahay, waxa dad loo sheegaya ma aha. waxa kali oo la ogeysiinaya ninkaan waxba ka warqabin oo dadka aqoon sida madaxweynaha iyo meel kale ka yimid. annagu sidaasaan nahay, miisaankanagu intaasuu la egyahay. waxaan shir saxaafadeedka u qaban oon isugu soo baxnay annaga qaybtanadii baa maqan. beesha reer Nuura. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. salaanka bacdi waxaa weeye annagu markaanu nahay beesha reer Nuur waxaanu rabnaa xaquuq bini'aadankii aanu ku lahayn dalka iyo Galmudug iyo dawladda iyo dalka aan joogno aanu ku lahayn baanu raadinaynaa. wax dulana ma wadano, wax dambiya ma rabno, macaarad ma nihin. intaas oo adduunka dhib iyo macaarad socday. macaaradkaana degmada muxuu ahaa beesha reer Nuur wax macaarad oo laga haya male, wax dhib oo laga haya male. intaa waa ka warsugaynay, haddana meeshii baan kaga warsugaynaa. waxaanu doonaynaa xaquuq bini'aadanka aanu ku leenahay dawladda federaalka Galmudug
inaannu hello oo si sharaf badan u hello oo xurmiyo tixgelin ku hello oo sidaanu u warsugayno naloo ku xurmeeyo intaa baan doonaynaa. halkan cabasho waxaan uga gudbinaynaa dawladda federaalka iyo ta Galmudug ba halkan waxaan uga gudbinaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban ba uga diraynaa inaan halkan aanan ku lahayn wax xubno ah oo nalka qadiyay xildhibaanadii wasiiradii iyo wixii ka hooseeyay oo xumin ah oo la qaadan lahaa. marka halkan waxaan cod uga gudbinaynaa inaan helno xaqi aan ku lahayn dawladda federaalka iyo dawladda Galmudugba dhamaanteed iyadoo wada socota. kulankan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii la soo dhaafay ay ka qabsoomiyeen kulamo noocan oo kale ah oo looga soo horjeedo qaybsiga dawlad goboleedka Galmudug degmada Balanballe ee deegaanada ku xeeran. Siciid Jeyta Ali Siciid Bushaawi, Kalsan TV.